السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دا وضيال واحد كسو دواتان وركة تلفشن كي اس بي سي وحليا كان دين كغي ماني يحرمت اللي حي اس بي سي مقالة بوساسو قد بدات كدا وان دون تان انتا كو قد جرنا وركة ورباهين تا اس بي سي هدير ربي قاود لين مدنا وحا كاميدا madaxweynaha maamulka koonfur galbeed Soomaaliya oo kulan la qaatay safiirka dawladda Itoobiya u fadhiya Soomaaliya saraakiilka deesan ciidamada booliska Puntland oo toobar loogu soo xiray magaalada Garoow ee caasimadda Puntland magaalada Jowhar ee maamulka Hirshabeelle oo ka socota doorashada xubno ka mid ah aqalka sare ee Soomaaliya howlgal burburin ah oo laga sameeyay guryaha qadiimka ah ee ku yaala banaanka hore ee garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. magacaygu waa Raqiiruun Maxamuud qodobadaasi qodobo kale oo dhowr ayaad ku daawan doontaan intaan ku guda jirno warka telefishinka SBC qadaradeega bulshada aad dabadeed dib ayaan isugu soo laabanaynaa. hagaag daawadayaal haatana waxaad ku soo dhawaataan warka oo faahfaahsan. madaxweynaha maamulka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa kulan la qaatay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Itoobiya hadaba warkan waxaa sii faahfaahinaya wariyahayaga Cabdullaahi Maxamed Cabdiraxmaan madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen ayaa aqalka madaxtooyada ee magaalada Baydhabo ku qaabilay safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya Soomaaliya mudane Ambassador Cabdifatax Sheekh Cabdullaahi kulan ay yeesheen madaxweynaha koonfur galbeed oo ay weheliyaan xubno ka mid ah golihiisa wasiirada iyo safiirka Cabdifatax ayaa waxaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka iyo amniga deegaanada koonfur galbeed madaxweynaha koonfur galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen ayaa uga mahadceliyay dowladda Itoobiya taageerada dhanka amniga oo ay siiso maamulka koonfur galbeed waxaana uu ka dalbaday inay sii kordhiyaan taageerada ay siiyaan maamulka koonfur galbeed fenotay aad iyo aad aan ugu faraxsanahay safiirka waxaan ka wada hadalnay xiriirka dheer ee qotada dheer iyo wada shaqaynta aadka u wanaagsan ee dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya oo walaalaha ah dariskana ah ka dhaxeeyo sidaas oo kale waxaan ka wada hadalnay arrimihii doorashooyinka iyo sida ay hadda habsamid leh oo ay ku socdaan iyo amnihii amniga doorashada amnigeeda si loo sugi lahaa sida la socotaan Ambassador Cabdifatax waa safiirka dowladda Itoobiya dowladda Itoobiya way nooga duwan tahay dowladaha kale safiirada kalena wuu nooga duwan yahay Cabdifatax ciidanka ugu badan iyo xiriirka ugu fiican ee soo geystay aan leenahay dowlad aan leenahay dowladda Itoobiya oo kale ma jirto arrimahaasan ka wada hadalnay in la sii xoojiyo iskaashigii iyo kaalmadii iyo amnigiiba intaba la sii xoojiyo runtii inta waxaa jooga ciidamo AMISOM ah oo dowladda Itoobiya ah iyo ciidamo non AMISOM ah oo ku jooga heshiis dowladda ay la gashay dowladda Itoobiya oo walaalahanaga ay noogu soo gurmadeen in ay nagala qayb qaataan amniga shacabka reer koonfur galbeed magaalooyin badanna joogaan runtii waa ugu mahadcelinaynaa waana u ognahay abaalkaas iyo dadaalka ay geliyeen dadka Soomaaliyeed gaar ahaan dadka reer koonfur galbeed safiirka wadahadalkaanaga iyo booqashadiisaba aadan ugu faraxsanahay safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya Soomaaliya mudane Ambassador Cabdifatax Sheekh Cabdullaahi ayaa dhankiisa sheegay in uu aad ugu faraxsan yahay sida loogu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo isla markaana ay sii wadi doonaan wada shaqaynta ay la leeyihiin madaxda maamulka koonfur galbeed dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya loo sii xoojin lahaa isla markaasna la isaga sii kaashan lahaa dhinacyada nabadgelyada doorashada iyo guud ahaanba habsami socodka howlaha kale ee ka dhexeeya labada dowladood waxaanu si ballaaran uga wada hadalnay habsami socodka howlaha doorashooyinka oo runtii aan bogaadinayno go-aanada geesinimadu ku dhahan tahay ilaa hadda uu madaxweynuhu
كفوليي لين عيدا دور الشدة أو تسالة ونقوم كرتا دولة قبلاتي ذاك اللي ذلك كتيرة إنتاس واحد دير إن نصيده كله عن كود هذا اللي هاولها جذهان هاولها نبيت قليه ذا يسكاشيكا دنك نبيت قليه ذا وعند ما أنتك دركسنا هاي دولة قبلات كا كونفرب البلد الصومالي أورنتي كالي وين كتيرة لدقالنك أرجع حسادة إعادة ومدى الصومالية إن دولة إيطوبيا إذا مدى إيطوبيا كاتر سان أميسوم يكوى عن هين أميسوم با أي رنتي سوى دكيرة أي هول قالوا سمعيان سلمر كاس لو بهي أي نرنتاس رسيح وشيو دولة إيطوبيا أي وحى إذا مفر بدن أو كهول قال مجا أميسوم وحى كجوجان دجانا بدن أو كاتر سان دجانا دا كونفور قربت أو أي كمديهين باي بكول كواس أو كقاب قات دجال كلاقول جرو أورك على الشباب عبد الله محمد عبد الرحمن SBC TV مقالة بيدابو لكن كترسن عيد مدى بوليس كبوت لانا ايه اتوبر لوغو سوحري مقالة قروه سيدو وركن كو ايه ايه وريه ايه عيسى محمود عيسى سراكيل كاترسان عيدان كاب بوليس كاب بنتلان ايا مغالادا قروا لوغوسو قبا قبايي تاو بار لابا عشو اسعو داي كاسي او لوغو برايي سويد دا امنiga دورا شوين كبارلمان كدولاد دا فدرال كاي سوماليا كواسي او لوغرشيين كدعان مغالوين كقروا ايا بوصاصو تاو بار كا انتا اسعو داي واحا اسكرتان بوليس كاترسان لابراي قابب عصوب ايو xirfado kala duwan oo lagu sugeeyo amniga si ay qayb uga noqdaan nabad socodka doorashooyinka dawladda federaalka ee Soomaaliya ee ka dhacaya Puntland kulankan saraakiisha lagu soo gabagabeenayo toobarkan waxa ka soo qayb galay taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal iyo sidoo kale saraakiil ka socota wasaaradda amniga iyo taliska guud ee booliska oo muddo laba maalmood oo socday wuxuu ka hadlayay waxyaabo muhiim ah khaasatan aad waxa xog aan saareenay ee doorka taliyaasha saldhigyada ee doorashada iyo mas'uuliyadaha ay ku leeyihiin waxa kale oo toobarku ciidamada booliska Puntland ee ku sugan magaalada Garoowe siinayay maamulka iyo tilmaamaha doorashooyinka waxa kale oo uu qaadanayay casharro ku saabsan xuquuqul insaanka iyo casharro ku saabsan ka hortaga dhalaalaysaha xilliga doorashada casharradaas waxay aad u muhiim ahaayeen in ciidanka booliisku maadaama ay yihiin ciidanka sida gaarka ah loogu asteeyay ilaa heer federaal inay ka shaqeeyaan goobaha doorashooyinka gudaha iyo dibadda in waxa weeye ciidanka loo toobaro aqoonti dheeraad ah ee ku gudan lahayn waajibaadkooda shaqo aad baan ugu faraxsanahay arintaas in ciidanku waxa weeye khibrad dheeraad ah oo muhiim ah ay ka faa'iideysteen marka labaad waxaan aad iyo aad yaan ugu faraxsanahay inay noo suura gasho iyadoo aysan ansoom iyo shisheeye iyo afrikaan iyo cid kale toona inay waardiinayn inaynu nagu ismaamulo aynu amniyeena isku tashano dalkeena iyo dadkeena aynu shaqeyno aynu horumar higsano shirarka waddanka loo qabanayo dowladda federaalka ay qayb ka tahay iyo kuwa dalka yaani dowladda Puntland ay qabanaysaa doorashooyinkeena inaga aynu ku filaan waa wax Ilaahay lagu mahadiyo nasiib aynu si gaar ah inagu helay weeyeen Puntland ahaan Soomaalida kale inaba qabto isku filaansho maysan gaarin laakiin inaga waxaanu gaaray inaanu isku filaano ama aqoontena aynu ka faa'iideysano ama inagu amnigeena aynu ilaashano ama dhaqaalaheena yarka aynu haysano aan isku tashano Puntland waxay gaadhay isku filaansho aysan cidna aysan gacanta u horsanayn ama marka waajibaad ka qaadan lahayn marka sida aynu wixii aynu isugu dabaqno oo aynu wixii aynu baranay iyo wixii aynu dhaqaan isku dabaqno waxa laba hadeen Ilaahay tala saarsan inay guuleysan Ilaahayna guul baan ka rajaynaynaa waxaan rabnaa inaynu mar walba sida dalkeena iyo dadkeena ugu shaqeyno aan diyaar ugu ahaano waxaan rajaynaynaa sidii shirarkii hore oo doorashooyinka iyo shirarkii waaweynaa oo kale aynu marti gelin jiray aynu ugu guuleysanay oo Ilaahay inoo soo mootiyay inagoo nabadgelyo qabna oo Soomaaliya qayb ka ah inaynu haddana maanta inagoo doorashada Soomaaliya qayb ka ah oo nabadgelyo aynu ku guuleysano dowladda Soomaaliyeed lagu dhiso mid taabagala
oo insha Allah waynu qayb ka nahay hormudnaaynu ka nahay Ciise Maxamed Ciise warar KSBC Garoowe magaalada Jowhar ee maamulka Hirshabeelle ayaa waxa ka socda doorashada aqalka sare ee xubnaha maamulkaasi ku matalaya baarlamaanka Soomaaliya hadaba warkan waxa si aan baqaadaya wariyaha ayaga Fartuun Cabdiraxmaan Aadan waamantii saddexaad iyo doorashada kursigii shanaad iyo lixaad ee kuraasta sideeda ee baarlamaanka aqalka sare ee ku matalaysa maamulka iyo deegaanada Hirshabeelle Ahmed Maxamed Cali Abcadi Ahmed Maxamed Cali Abcadi Maxamed Amin Sheikh Cusmaan Amin kursiga HU 12aad oo qaybtii hore la doortay waxa u tartamay musharaxiinta kala ah Maxamed Amin Sheikh Cusmaan oo helay 38 cod Ahmed Maxamed Cali Afcadi oo helay 49 cod Daaha Muxuddin Sheikh Taawud oo helay 6 cod iskuna cazilay wareega koowaad ee doorashada iyo Yusuf Muallin Hassan Filladeere oo helay 3 cod kuna xaray kala sareynta codadka wareega koowaad waxa wareega labaad dib u tartamay labada musharax ee Maxamed Amin Sheikh Cusmaan iyo Ahmed Maxamed Cali Afcadi waxaana natiijada wareega labaad ee labada musharax ku dhawaaqay gudoonka baarlamaanka Hirshabeelle musharax Maxamed Amin Sheikh Cusmaan iyo afar halka musharax Ahmed Maxamed Cali Afcadi oo ka helay 12 sida dadkeed kursiga HU 14aad ay ku tartamayeen musharax Cali Shacbaan Ibrahim Abdulqadir Hanafi Sheikh Bashir Abdullah Ahmed Tawad Aasha Hussein Abu Kariyo Abdalla Abdi Hussein ahaana kursigii ugu musharax badnaa kuraasta la doortay ayaa buuq xoogan oo doorashada ka dhacay lagu soo kala tagay kadib natiijada codadka wareega koowaad ka hor inta uusan gudoonka baarlamaanka Hirshabeelle ku dhawaaqin natiijada Fartuun Cabdiraxmaan Aadan SBC Jowhar ciidamada ka tirsan booliska gobolka Bari ayaa magaalada Tamboosaaso loogu soo xiray toobar ku saabsan sugidda amniga goobaha doorashada hadaba warkan waxa si faahfaahinaya wariyahayaga Yusuf Maxamuud Yusuf waxa maanta magaalada Boosaaso toobar loogu soo gabagabeeyay saraakiil iyo waliba askar booliis ah kuwaas oo ka tirsan booliska gobolka Bari qaybna ka noqon doona sugidda amniga doorashooyinka oo la rajaynayo in lagu qabto magaalada Boosaaso inta uu socday toobarkani ayaa casharo ku saabsan xaqiijinta amniga doorashooyinka iyo inay ka madax bannaan yihiin siyaasad oo aysan ku milmi karin ayaa lagu toobaray waxaana toobarkaasi iska kaashanayay wasaaradda amniga iyo taliska booliska Puntland xiritaankii toobarkaasi waxaa kala qayb galay taliyaha qaybta booliska gobolka Bari Gaashaan la sare Xuseen Cali Maxamuud iyo Faisal Farateeb oo ka socday wasaaradda amniga Puntland qaar ka mid ah macallimiinta casharadaasi bixinayay ayaa ugu horeyn u mahadceliyay askartii ka qayb qaadatay toobarkaasi iyagoona ku tilmaamay kuwii ugu wanaagsanaa ee inta ay toobar bixinayeen waxay qaateen casharo ku filan oo runtii la taaban karo qof walba oo duruusta qaatayna sida ay tahay buu u fahmay annagoo munaaqashaad la sameynay wada muxuu ahaay iyaga laftooda su-aalo aanu ka weydiinay si wanaagsan oo sharaf leh ayuu duruustaasi u dhammaatay waxa naloo ka baahanyaa waxay tahay macnaha annagu inaanu ka ahaano dhexdhexaad siyaasad shaqo ku malihin aanu sugna dadkan amnigooda ninka la dooranayana aanan dhabar ka dharbaaxin islaanta la dooranayana aanan dhabar ka dharbaaxin oo la safarno macnaha aanu ka shaqayno amnigooda ala qodobo dastuur iyo inoo diida inaan siyaasadda ku milanaa jiraan qodobka 49 dastuurka sidaanu halkan saaki aanu ku soo gudbinay macnaheeda waxay tahay adigu inaad dhexdhexaadka ahaato ninka la dooranayo aad sugto amnigiisa muhiimadda waxay tahay talyaaniga waxa dhahan sabere botere ala qofka intaad maalinba malaysiin cilmi waa muhiim malaysiin leed bar siduu u jilaaban lahaa isagaa shaqadiisa ala waxa halkan lagu soo bandhigaa waxay tahay adigoo garanaya inaad sugtaan amniga ummadda aanu shaqaynayna 24 saac waa intaa gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari Gaashaan la sare Xuseen Cali Maxamuud iyo Faisal Cabdullaahi Faisal Farateeb agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda wasaaradda amniga Puntland waxayna ugu baaqeen askarta iyo waliba saraakiishii toobarkaasi loo soo gabagabeeyay in sidaa lagu baray toobarkaasi ay ugu shaqeeyaan bulshada
maalmihii halkan aan joognay oo tababarka ku saabsan doorashooyinka la bixinayay ka wasaarad amni ahaan annaga waxaanu ahay doorkayagu ahaa oversight inaan ku sameyno sida waxu socdaan macalimiin tababarka bixinaya saraakiisha qaadanaysa casada la bixinayo labadii maalmood oo la tababarayay ciidamada goobaha codbixintu ka dhici doonto waardiyanaya iyo maalintii dambe oo maanta aday ku jireen ciidamada ama dhehe taliyaasha saldhigyada labadaba waxaan fadhina goobta waxaan qiraynaa ka wasaarad ahaan oo weliba ku ammaanaynaa macalimiinta iyo saraakiishii tababarka qaadanaysay doorkii ay kaga qayb qaateen ama baasmeeshika ay u sameynayeen sida qurux badnayd iyo sida isfahanka ciidanku ay uga jawaabayaan su-aalihii la weydiinaya runtii waxay wax aad iyo aad u qurux badan wax lagu ammaano ciidanka booliska puntland gaar ahaan qaybta gobolka bari ruhaantii waxay ahayd roboodka halkan aan ku diyaarinaynay labada maalmood wax wasaarad ahaan aan aada ugu qanacday inkastoo ay hal door jiro ahay door ahayd in ciidanka la tababaraysan gabdhuhu ku jirin iyadana kolley waxbaa iska weydiin waxa gabdhihii akademiyada jiraan waxba tababarba ku maqan yihiin marka waxa weeye aad iyo aad baan ugu ammaanaya taliska booliska iyo hoggaanka tababarada ka wasaarad ahaanna wax aan ku qanacnay oan robootkan aan gudbin karaa meeshaan ka helnay waana waxaan idin rajaynaya insha allahu shaqo wacan hadde meeshii lagu bilaabay waa fegadnaha jooga wey meeshii lagu bilaabay ininka inii hartay bahashi shaqadaas waxaa laydinka rabaa sida ugu habboon oo dadku ku qanco oo bulshadu soo dhoweyso oo waxa weye tababarku fareeshka uu leeyahay muhiimad gaara innagu waxaan ka nimi booliiska marka la yidhaahdo bulshadeen ka dhex nimi bulshadan inay u adeegnaa la rabaa marka saa la aldigeed haddaad tababaro saa u heshaanna sidii laydinku yiqiin inaa iska bedeshaan baa rabaa taliya saldhigyada mas-uuliyad gaara saaran ciidanka xukuntaan kuwa ku shaqaynaysaan oo laydin keeni doono dhammaantiin waxaa la rabaa sida hadda laydin siiyey waxaa kana barateen iyo aqoontaan inaad ku dabaqdaan baa la rabaa hadhow waa inaydinka muuqataa ishaa sheedhaa laydinka fiirsanaya madaxa tababarka taliska booliiska wasaaradda amnigu waxay fiirinayaan wixii la baray ma lagu shaqeeyey gobolkee ka shaqeeyey see loogu shaqeeyey ciddaasuma qaadad su-aashu inagana kusoo noqonaysa yuusuf maxamuud s b c boosaaso ciidamo ka tirsan puntland ayaa howlgal cashuur ururin ah ka sameeyey xeebaha degmada bareede ee gobolka gardafuu haddaba warkan waxaa sii faahfaahinaya wariyahayaga salaal binu salaal kormeer iyo dardargelin iyo dakhli kicin ku saabsan badda oo ay hogaaminayaan taliyaha qaybta gobolka gardafuu iyo xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda gobolka gardafuu ayaa maanta soo kormeeray doonyaha kalluumaysiga degmada bareeda iyo nawaaxigeeda waxaana ku wehelinayay kormeerkaas gudoomiyaha degmada bareeda isuduwaha wasaaradda kalluumaysiga maamulaha cashuuraha beriga dakhliga wasaaradda maaliyadda maamulaha dekedda degmada bareeda taliyaha howlgelinta ciidamada gobolka gardafuu taliyaha saldhigga degmada bareeda taliyaha saldhigga degmada caluula waxaana hadalladooda ka mid ahaa waa kormeerkaas baanu soo gabagabaynay oo wasaaradaha dakhliga dee maaliyadda iyo deked kalluumaysi maayirka degmada bareeda iyo haddaanu ciidanka degmooyinka saldhigyada degmooyinka taliyaashoodii iyo taliyaha howlgelinta iyo ciidamadii waxaanu baaraynay macnaha dakhliga wixii shatayadana soo katroolno iyo sharciyada macnaha doonyuhu ay badda loogu shaqaynayo hadda uula xagaa baa lagu jiraa laag doonyuhu marsooyin iyo bay soo gelayaan laakiin waxaan u sheegayaa dadka macnaha waqtiga waa dhow yahay baddu caadi macnaha xagaaga laga baxayaa dadka doonyaha bilaa sharciga ah oo badda ku soo gala sharci darro waxaanu diyaar u nahay inaan sharciga laga marinayo sharcigaasoo ah mid lagaga waasho macnaha wax sharci darro ah doonyuhu marka yaman hadday ka soo baxayaan waa la soconaa si u soo baxayaan meel waa la soconaa meel kasta warkeeda waa helaynaa meel kastana waa ugu tegaynaa gaadiid baanu haysanaa ciidanna waa haysanaa ciidanka kulligayan waxa weeye howlgalka waa ka wada midaysneen ulajeedkaygu wuxuu ahaa doonyaha marsada imaanaya oo waxa weeye loo shaqeynayo inaanu dakhligoodii kontaroolno doonyahana waxa weye qaybna gobolka laga jaray qaybna waxa weeye gobol maanta waxaan usoo baxnay saxid doonyaha wixii shati leh wixii aan shati lahayn wixii ma garanaysaa dhuundhuumanaya kormeer baanu ku soo samaynay dhammaantaya annagoo wasaaradii oo isku duban iyo maamulkii degmada waxa weeyaan waxaanu gaaray olog iyo daamo waxaanu gaaray marsada bareeda waxa weeyaan howluhu satal weeye wax dhibaata ay kama jiraanin maantay howlgal aanu ku samaynay doonyihii
مرسوين كلنا الله يدعم يلا يتوحن يبرد الدنيا صانو كنترول إني شرعية إني وطن كي مد وضط يمد وضن تي وضطنا عنو مارك تيوجا ما هذا علنا إني سيدا شرعية عمرين تان وضن عنو الله شرعية جم أنا وافق هو حواي قصو هذه أدب أنا شغلة أقصو أقول السنة ما أنت وح أقصو كأتني حول قل أبريشن شقاء سويجرة أبريشن دخلي إلى لين أو وزارة دكلوميس وزارة مالية دخلي أيك قاعد لي عشورشي دنياها شتية أيك سو حرام شري إن كرمير لقوس السمايو نو هي هير قبل هير دقمو وزارة كستبع أي مش أيك موقت أي كجدو وزارة كلوميس وزارة مالية ذات وزارة دكذات وزارة أريمها جودها وقدوميه دقمدة نقلص على نوهر بوديه ودقمدة برا يعني هاي دقمدة حول قلك وكذا عيو حول قلك أنا وحها حول قل وح قيجين يا أمنياتك دنيا هالدلال كإيمان يا شيء أنت عسوا حي ما أنت كرمير كا وقصوك اعتمان إن أي هوبيان جاكريان كرميران شقوي كاسو على مرسوي كاسد على مرسو وأنا كم هالسنين كرمير كاسان وقال لي أنت عسان وقصوك هوبيني وقصوك جاكريني waxaanu ku soo aragnay in shaqo si fiican u socoto waxaanu wada hadallo iyo digniin iyo wada tashi la yeelanay dadka cashuur bixiyaasha waxaanu isku waafaqnay inay cashuurta iska bixiyaan salaal ibn salaal telefishinka iyo raadiyaha SBC digmada bareeda dhismayaal qadiimi ah oo ku yaala banaanka hore ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Tomboosaaso ayaa la bilaabay dumintooda sida uu warkan markale ku faafaynayo wariyahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf taliyaha qaybta booliska gobolka Bari iyo gudoomiye ku xigeenka degmada ahna kusimaha gudoomiyaha degmada ayaa maanta waxay si wada jir ah u kormeereen halka ay ka socoto baneynta guriyaha ku yaala albaabka hore ee madaarka diyaaradaha Boosaaso si loo casriyeeyo garoonka diyaaradaha oo dhawaan ay ka bilaaban doonto shaqo guriyaha maanta halkaas laga dumiyay ayaa ahaa kuwii laga soo gaaray dawladdii kacaanka balse hadda la doonayo in la qurxiyo si bilicda garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso loo hagaajiyo guriyaha maanta la dumiyay ayaa waxay ahaayeen guriyo qadiimi ah oo aan u wanaagsaneen bilicda garoonka diyaaradaha taliyaha qaybta booliska gobolka Bari Gaashaan la sare Xuseen Cali Maxamuud iyo gudoomiye ku xigeenka degmada Axmed Nuur Huruuse ayaa si wada jir ah u sheegay in tani ay qayb ka tahay baneynta bilicda garoonka dhisma casrigan laga dhisi doono si uu la mid noqdo garoomada caalamiga ah maadaama airport-ka la casriyeynayo oo naqshadiisu ay casri tahay airport-ada caalamiga uu la jaanqaadayo marka waxa laga diyaarinayaa inaan wax bilicda wax u dhimi kara ama amniga wax yeeli kara inaan laga ogolaan mashaariicda airport-ka ka mid tahay waxaan leenahay haddii kuwa hadda alaabta ka guranayana waqtiga waa dhamaa shaqadii waa say u bilaabatay wey marka waxaan leeyahay qof kasta oo shaqo meeshaan ka laha ama ka haysta guri ka degana magaalada in guri ka kala saalfa waa dan guud waa dan loo wada dhan yahay qofna loogu ximaayo qofna loogu turimaayo annaga ka amni ahaan ciidanka airport-ka jooga ee dhamaan booliskana waxaan leenahay wixii naloo ka baahdo amniga diyaar baan lana gacan baan u taaganahay waqti kastana waxaan taaganahay inaan gacan ka siino la shaqeyno waddankana waxa weeye lahaanshuhu inuu muuqdaal rabaa bulshada waxaan ugu baaqaynaa lahaanshaha dalnimadu inay qof kastaba ka muuqataa la doonayaa sababtoo ah danta guud qof walba inuu u tanaasulaa loo baahan yahay oo ka shaqeeyo oo qayb ku bixiyo oo waqti geliyo baa looga baahan yahay adduunyada arkaysaan oo dhisatay kama iman waxa weeye dalal kale qofka shaqsiyadiisa ka timi iyo waxa weeye midnimadiisa iyo inuu dalku uu yahay midka ku hogran oo waxa weeye fayuujarka wax tari doona guryahan arkayso hadda aan duminayno waa iyadii Soomaaliya la dhisay qaybtood waxa inta ay u taagnaayeen sidii loo dhisay iyo dadkii dhisay waxa ka muuqda biraha ku jira inay konton sano dambe jiri karaan baa ka muuqata taasu lahaanshay ahayd haddana waxaan leenahay qof kastoo lahaanshaha dalkaaga qayb baa kaleeda ka qaado haddii amni noqon lahayd iyo haddii bilic noqon lahayd horumar kale haddii noqon lahayd qayb baa kaleeda cid kasta oo horena saan u sheegnay cid kasta oo ay soo gasho danta guud oo ku jira dhulkii dawladda waxaan u sheegaynaa inaan cidna looga warwareegayn haddii Ilaahay yiraahdo iskaashi baana wax kasta ku fulayaanin haddaan iskaashano si guud qaybta iyo cid kasta iyo gobol iyo degmo cid kasta ay qusayso iskaashi wax kasta wayno ku fulayaanin iyo cidda markaa waxa loo baahan yahay gacanta ku haysa aad baan ugu mahadcelinayna bulshada halka deganayd oo codsanaya in waqti kooban la siiyo ilaa caawa inay waxyaabaha ugu harharay ka qaataan in haddii Ilaahay yiraahdo inay ka qaadan doono waa filaya sidaas darteed wax kasta oo aanu aragno dan guud meel kasta ha gasho cid kasta ha gasho innagoo isku tashanayna mid ah horumarka iyo mustaqbalka ka fekereyna inaan fulino weeye
amar kor ka yimi in wax khayr loo hayo meeshii la hagaajinayo airport la dhisaayo waa amar kor in kaga yimi inagana meeshii banayoon baan fuushay inaan faynana diyaar baan nahay dilaha yiraahdo aad iyo aad baad u mahadsantahay shaqo wacan baa ino balana iyo meeshaan nadiifa iyo inaan dib isugu soo noqono insha Allah dibna way iman doonaa markii la dhameeyo oo nadaafadeed iyo qorsheeda insha Allah dib baan iman doonaa Yusuf Maxamuud SBC Boosaaso hooyo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Gaalkacyo ayaa ummada Islaamka ka codsatay inay soo caawiyaan adaba waxa si faahfaahinaya wariyaha ayaga Cabdul Qadir Yasiin awl waxay arki jirtay way socon jirtay dugsiga dhigan jirtay laakiin hadda waxba indhaha kama aragto Maryan Guuleed Saciid waa gabar 10 sano jir ah oo joogta xilligi ay hooyadeed garab istaagi lahayd balse araga ayay beeshay xanuunka araga ka naafiyay Maryan ayay ku dhalatay iyadoona marba marka ka dambeeya ay ka soo dareysay xaaladeedu sida ay noo sheegtay hooyo Faadumo Cabdiraxmaan Bismillaahir Rahmaanir Rahiim Alxamdulillaahi Rabbil Caalamiin magacaygu waa Faadumo Cabdiraxmaan Xasan gabadhan yartaa way iga xanuunsan waa Maryan Guuleed Saciid ayadoo yar 2 sano jirtaan oo dhakhtarka geeyay waxbay arkaysay waxaana way arki jirtay way socon jirtay dugsigeeda dhigan jirtay laakiin dhakhaatiirtu waxay sheegeen markii hore tarakoom ay ahayd kadibna ay dhahayaan markii dambana ay dhahayaan biyaha ku furan cudurkii marba marka dambeysa uu soo weynaaday hadda waxay dhahayaan aftiinka aduu ka tagaa aragtida ay ka tagtay anagu waxba kama qaban karno Hooyada dhashay Maryan Guuleed ayaa noo sheegtay in qallino kala duwan lagu sameeyay balse aan lagu guuleysan inay ka soo royso gabadheedu waxaana ugu dambeyntii lagu wargeliyay in aan dalka gudihiisa wax looga qaban karin haa laakiin dhowr jeer baa la qallay 2 jeer aan qallin lagu sameeyay qallin waa iska fiicnaa 10 sano jirtaa 10 ka sano hadda waxbay arkaysay inta hadda 10 bilood ah waxba ma aragto guriga ay dhex fadhida awl waxa la yiri xamar maran geeyay dhaqtar Turkiyaan u geeyay wuxuu yiri gabadhan dalka waxba looga ma qaban karo meelahaas ma leesiyeen la adimaana waraaq baan ku qoray caafimaad markaasna tabar ma lahayn waxba ma aadin meel ma aadin 10 ka bilood gurigan iskaga haystay aabeed waa qof xanuunsan hooyo Faadumo ayaa ummada Soomaaliyeed ee khayrka jecel si naxariis leh waxay uga codsatay inay soo caawiyaan sidii gabadheeda ay dhaqtar dibadda ugu heli lahayd waxaan rabaa ummada Soomaaliyeed oo muslimka inay igu soo gurmadaan gabadha yarta weyn dhalaadahay guriga iska fadhida waxaan waa awoodo malahan waxba ma heli karo ilaahay baa wax heli karaa waxba ma awoodo marka waxaan rabaa muslimiinta inay igu soo gargaaraan wixii wax heli karaa wixii sadaqa la bixi karaa muslimka inay il naxariis leh ugu soo fiiriyaan waan rabaa gabadhan yarta lambarkay waa 4711499 4711499 Cabdul Qadir Washington Urban SBC Galkacyo taliyaha qaybta booliska gobolka Bari ayaa ardayda iskuulada Boosaaso ugu baaqay inay kala shaqeeyaan amniga adaba warkan waxa si faahfaahinaya wariyahayaga Yusuf Maxamuud Yusuf taliyaha qaybta booliska gobolka Bari gaashaan la sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa maanta kormeeray qaar ka mid ah iskuulada hoose dhexe iyo sare ee ku yaala magaalada Boosaaso isagoona ku booqday daabuurka ardada kuna wacyigeliyay in laamaha amaanka ay la shaqeeyaan sanad kasta marka dib loo furo iskuulada Boosaaso taliyaha Xuseen ayaa booqashay islaan ugu taga ardada iyo waliba maamulka iskuulka si ay isku bartaan ardada cusub ee sanad dugsiyeedkaasi ku biiraya iskuulada taliyaha Xuseen ayaa mid u galay fasalada iskuulada uu booqday waxaana ka mid ahaa iskuulada uu saaki tagay Public Secondary School Najax iyo waliba Imaam Nawawi taliyaha ayaa ardada u jeediyay hadal dhiirigelin ah kuna saabsan in waxbarashadooda ay ku dadaalaan taliye Xuseen ayaa sidoo kale ardada ku booriyay inay sii adkaystaan in kaalmaha hore ay ka galaan imtixaanka shahaadiga ah ee deegaanada Puntland waxaan u maleynayaa waagi hore markii la arko booliis soo gelaya iskuulka waxa la dhihi jiray wariyaal la qabanaya yaa laga soo dhex qabanaya yaa dhigu jira baata ardadu waa isfiiri jirtay sidaan dabaal dhagu waa haa jiray maxaa liyaada macallimiintu way isweydii jirtay laakiin hadda bareedin iyo wada shaqeyn iyo saaxiibtinimo weeye ma aha wax dhiba waxa weeye waxaan isugu nimi marka hore waxa laga yaabaa qaybo badan oo inay ka mid ah inaa macallimiinta taqaaniin ama maamulaha laakiin booliiska cidda ka shaqeysa inaa warka maqashaan maahe wajigeena hore uusan iman jirin taa waxay mid gaar ah siinaysaa inaan isku dhownahay macallimiin iyo ardayba ma ardayda waxaan leeyahay waxa la joogaa waqti kasta oo la furo dugsiga oo waqtiga ugu horeeya inaan isku soo beegno waxa ka mid ah arday cusub ku soo biireysa kuwii hore kuwa ka mid ah ka baxaya waxay keenaysaa fresh badan baa jiraya
marka waa abdeedana isku noqono weey waxyaalaha u baahanahay waxay tahay ardayga waxa laga rabo oo muhiimadiisa leh waxa weeye waa inuu si akhlaaq leh ku soo galaa iskoolka si akhlaaq leh ku fadhiyaa macallimiintiisa dhageysanaya akhlaaqdiisu wanaagsan tahay dad la dhaqan fiican leeyahay markuu iskoolka ka baxo ama gurigiisa u socdo intaas oo kala nooc ah oonba meel ka yimi waxay la mid tahay bulshada dhan wax ka turjumaya marka waxa iga keen muuqda inaad tihiin dad asluub leh hadal badan uusan ka muuqanayn dhoola caddayn waxaa ka wada timaadeen magaalada geesaheeda ama waxa weeye meel kastoo ka mid ah magaalada sooma waxa ugu horreeya waxaan rabaa amniga inaan ka wada shaqayno haddaynaan amniga ka wada shaqayn oo aydin garab nagu siin meesha aad maraysaan iyo meesha aad joogtaan iyo guriga u hoyanaysaan waxbarashada tun ma jirayso weye yaa waxaan rabnaa guriga marka laga soo baxayo jidka marka la marayo iskoolka marka la joogo macallimiinta marka la dhageysanayo haddee la gaari maayo sida yacquub haddaan nin waliba maskaxdiisa gelin waxa uu baranayo ahmiyadda uusan siin fasalka uusan siin kan kale uusan ixtiraamin macallimiinta uusan ixtiraamin gabdhaha uusan ixtiraamin nin walba gabar baa la dhalatay guri buu ka soo kacay hooyuu leeyahay gabdhaha waxaa laga rabaa inaa wiilashu si gaar ah u ixtiraamaan gabar kasta waa walaashiis iyo hooyadiisu ka soo qaadaya ma dhici kadho gabar kasta oo maraysa halkaas oo soomaaliyeed waa walaashaa weye waxaa lagaa rabaa si ixtiraam ku jiro waxa weeye degenaansho ku jirto inaa u ixtiraamto gabdhaha labtigooda waa laga rabaa waxaa la rabaa iyaga labtigooda ixtiraamka wiilka inay iyaguna siiyaan bulshadu waxay ku wada nooshahay degenaanshaha waxa ugu muhiimsan qof walba amniga wuxuu ka leeyahay qayb ka mid a inta ugu yari waa waxaa ishaadu intaad aragto aada ka aamustay weye waa inaad telefoon ka diri kadho dhihi kadho waxa weeye lambarkaa war meeshaas waxaasaa ka muuqda waddamadaasa arkaysaa nin oo quruxda badan ciidan keliya kama shaqeeyo qof kasta oo mawaadina qeyb buu ku leeyay waxaa layna ka rabaa mar walbaba inay isku dhow nahay saaxiib nahay daaburkan markaan jooga ama meel kale waa aynu ku imanaya xafiiskayga haddaa igu timaadaan waa layni soo daynayaa waa ini qaabilayaa cabashadiina waa dhegeysanaya ininkana waxaa ini farayaa inaad wax kasto xun aragtaan lambarada shortiga naga soo wacdaan si ammaankeennu xaqiiq u noqdo wey yaa dhammaanteen nin walba wuxuu jecay gurigiisa nabad inuu ku tago gaarigiisa ku fuulo iskoolka ku yimaado si degan soo maa maxaa markaa wada qaban karaa waxba ciidan booliisa iyo tariya meer jooga iyo waxba ma qaban karaan waxaa kaloo la rabaa lambaro shorti ah jira naynayn waa garanaysaan waa la wici karaa naynayn seban baan kusoo korinay oo la rabo bulshadu inay soo wacdo markay u baahdaan qof kasta oo wax arkaya ama dhegeysu ay maqlayaan inuu lambarkaas soo waco shorti wey isaga lacag kaga bixi mayso keliya fariintu kasoo gudbinaya qofna kuma oga qof ku sheegaya ma jiro ruuxa khaldan baan arkay meeshaas haddaad tidhaahdo horaa uga soconaysaa haddii la dhihi jiray yaa warka soo sheegay haloo yeero warkaasu ma yaallo fariintaada yar baan qaadanayna anagu intaasaanu waddanka insha allah nabadgeliyiisa kaga shaqaynayna laakiin bifadlan adiga waxaa lagaa rabaa inaad waxaa aragto soo sheegto oo nabadgelyada wax u dhimaya dee wax kastaba laga hadlimaye wixii nabadgelyada dhib u keenaya yaa gaari guri galay laba qof oo si xun isu dilay wuxuunoo meel maraya sharwado kale ma ahan markii ugu horreysay taliyaha qaybta booliiska gobolka bari uu booqdo iskuullada ku yaalla magaalada boosaaso si isku soo dhowaansho uu u dhex maro ardayda iyo weliba laamaha ammaanka yuusuf maxamuud s b c boosaaso guud ahaanba daawadayaal intaas ayaan kusoo gabagabanayaa warka aad ka daawanaysaan telefishinka s b c waa ku mahadsantihin daawashada wararkayaga intaan warka mid lamid ama dhigiisa ku kulmi doono haddii rabbiga awooda leedma waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.